madaxa wasaaradda tacliinta u qaabilsan deegaanka Dhadhaab Master Idriis Budul Shuuri ayaa sheegay in tirada ardada dhigatay iskuulada deegaanka Dhadhaab ay hoos u dhacday. Mid kale, cadaadda carruurta iskuulada ku jiraan aad bay hooseeyaan si runta ah. Dhadhaab markaan imaanay 2018 baan imaaday, 19 carruurta iskuulka hoose ku jireen carruur badan bay ahaan jireen Dhadhaab Sub County. Ilaa waxay dhinaceen 9,800. Hadda laakiin maanta aan ila hadlahayo carruurta iskuulada hoose ku jiraan Dhadhaab waa 4,200 kale. 5,000 ayaa go'day. Marka ma dadka dhalmo daaye? Sida hito waan fahmi waaye. Dhalmo ma la daayna habeen dhaara wala dhalahay waxa way carruurta ay iskuulka geeyeen. Soo saasba ilmo badan baa iskuulka ayagoo dhameeyeen oo ma aragtay dhaxdooga baxayaan. Marka dawladda iyo hay'adaha samafalka sida Tushriikiyane, UNICEF waxay fidiyeen barnaamij oo carruurta ayaga iskuulka lagu soo celinayo. Marka xaafadaha la iimaanaya, ilmo qalimeeyay buugal baalasiinaya, iskuulada ayaa dib looga soo celinaya. Ilmo horaan ka baxeen, ilmo wali aanan bilaabin laakiin da'da iskuul lagu aaday gaareen, idaal ayagana waa lagu soo celinaya. Master Idriis ayaa xusay inay bateen ardayda iskuulada dhigtay isticmaala muqaadaraadka kaasoo sida uu sheegay halis ku ah mustaqbalka ubadka waxbarta. Maalmahan waxaa soo yeerahaysa oo aad noo dhibtay ilmo badan oo muqaadaraad ku dhaqaaqeen. Keesas badan baa xafiiska laygu keenay. Keesaska badi waxaa u badnaayeen xariiqa qaxootiga, laakiin deegaanka hadda ma ilmo badan hataa primary ku jiraan baa lii keenay keesaskooda oo liliyahay wiil yar oo class 6 class 5 ayaa qaad cunahayaan. Waa arrin sida runta aad aan la yaabnay. Arrintaana waxay tusaysaa waalidkan canugan fursad uu bannaan ku aado uu ku qaylo sidee loo siiyey way. Su'aasha waxaa weeye fursada canuga siduu ka helay. Su'aasha labaad waxaa weeye canuga lacagta ee laaqaad free ma aha. Sida madaxweynaha bannaan ka baxay iska soo guran ma aha. Meel baa lagu iibiyaa. Canuga asaga fursada uu lacagta uu qaad ku gatay xaguu ka helay way. Marka waalidiinta waxaan rabaa inaad waajibkiina aad gudataan. Canugaada halkuu maray aad la socoto, canugaada saaxiibkiisa aad la socoto. Ilmaasi runta badi waxaa isku daasha wax la yiraahdo peer pressure. Canuga asaga ka weyn baa macnaha wadaaya, wuxuu leeyahay sidan baan sameeyay adigana ma isku daadid. Maalin buu isku daaya, maalin labaad buu isku daaya, maalin saddexaad macalin buu ku noqonayaabo. Wuxuu leeyahay majintay danaan ii dhib. Marka horta waxaa waa inaad ilmaha aad la socotaan xaaladooda. Waalidiinta ayuu ku booriyay inay xil iska saaraan waxbarashada carruurtooda. Bulshada Dhadhaab khaasatan waalidiinta waxaan u sheegahayaa horta waxbarashada waa inay gacan la siiyo. Waa xaq idinkii saaran, xuquuqda ayna carruurta ayaa iska leh, xagga diintana waa ina fartay soo maaha. Carruurta waa inay xarunta waxbarashada la geeyo. Carruur badan aad waxaa arkaysaa marka magaalada socoto ama wadooyinka aad wado waxaa arkaysaa carruur badan oo wadada iska ciyaarayaan. Dugsi kuma jiraan, iskool kuma jiraan, madarasa kuma jiraan. Canuga marka aragtay wuxuu gaaray 6 sano, 7 sano, 8 sano canuga waxaa arkaysaa wadada iskaaga ciyaaraya. Magaalada Dhadhaab si runta maalmaha way u badan yihiin. Marka ilmaha hadaa iskuul geeyeen weysay madarasada ama ha la geeyo taxfiidka ha la geeyo. Dhanka kale ardayda iyo waalidiinta ayuu uga digay qashka imtixaanada wuxuuna kula dardaarmay. Marka waalidiintana waxaan u farahayaa ilmaha inay ka ilaaliyaan wax la yiraahdo qash. Qashka maalmahan aad buu u dhibahayaa wadanka. Qaasatan gobolka Waqooyi Bari Farta ayaa lagu soo fiiqahayaa, qaasatan xareeha qaxootiga. Marka niman hadda oo kuwan imtixaanka qaadaan saak way xalay ku soo hoydeen Dhadhaab ayagoo dabagal ku sameynhayaan. Ilmaha markay imtixaanka aadayaan mobile waa ka mamnuuc inay la galaan meesha imtixaan lagu sameynhayo. Midda kale waa been canug baa imtixaan qash ku soo baasay hadii lagu dhawaa been. Marka canuga wuxuu soo akhristay 4 sano secondary hadduu ahaa iyo 6 sano oo primary, 8 sano oo primary ayaa su'aalo laga weydinayaa. Canug toos hadduu maaragtay cashiradu ka qayb qaadan jiray imtixaanka asagu ka baasi karaa. Laakiin weligiin baan yaan ila sheegin oo nila dhihin canuga halkii ku soo baasi karo waxaa waa inay qash loo raadiyo. Qashka waa lugooya, canug qash la sii hataa M- hadduu helo meel ma gaarayo. Marka arrimahana ilma inaad ka waynisaan ay ka iska ilaaliyaan maaragtay qashka ayaa macnaha niga codsanaya. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.